هذا قرصور قرصور لحق الشو تعجب بقى كدليه دتك وجو بدن إيش هيانا ودتك إهل كه هنتي دوجو بدن إدل كه نتالا مكامر نحال هاي سكو قفصدان أما هنتي لوجر إنتي أو أما ميت كلا وحاس واحد صورنا إيش ولا لمدي يه لمدي بقى كده أيه كده ما نسا دتك قربان حوالا دب سؤال سينيب وحيرة ده حمرة يسكت لي أنا وهو حنا يجو شقيسن إني كي شقيس تيبا وكرد إنتي أو حوالك يجترو وها صور لأن واحد نقول سالا بدل أن نمرن كده إنه بدون تسبب تنا حوي ده حشيشي ديو ده حي وأنا يخرم مرن بدل ده ويسكت شيء ده إنه لعك تون بيكل جورنيان وهلا تون بي فائدة تون بي لا بدل نعب جورنيان حشيش كانوا حوجود بيسي سنة كي كوات ay bilow gaahayeen ay 2300 kun ee dollar lacagtoodu maraysay 6 bilyan 4 bilyan 12 bilyan oo dollar ba ayaa dacwadahoodu ka furayeen maxkamadaha dalka way ka socdaan nabaday kulanti haboon daawadayaal meel kasto oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijka miisaan oo alaabaanu kaga hadalo arimaha sharciiga barnaamijka maanta waxaa martay ugu ah garyaqaan Xuseen Shabeel oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland garyaqaan ku soo dhawow barnaamijka Miisaan oo ka baxa telefishinka CBA waan dhahay aad baad mahadsantahay mar labaad oo ku soo dhaweynayna garyaqaan Xuseen mowduucina maanta ee Miisaan waxa uu ku aadanaan doonaa ama aanu kaga hadli doonaa gorfeynta sharci ee daawadaha madaniga bal hadeenu si guud warbixinaynu bulshadu la wadaagno daacwadaha madaniga ee bal imisa qaybood ay u qaybsamaan daacwadaha madaniga horta in waxa weeye daacwadaha had iyo jeer la xiriira hanti hantiida kala duwan ee aan la xiriirin wax crime ama dambi uu ka dhalan karo haday hanti dhulay tahay haday mid maaliyadeed oo lacageed tahay timid deemid oo la isku leeyahay tahay qaybihiisa kala duwan ee hantida bini'aadamku u yeesho oo cid ku yeesho ayaa madani la yiraahdaa taasa habab kala duwan loo furaayo habab kala duwan oo procedure-ka sharciiga meherka madaniga ee dalkeena u yaala uu fura iyadoo uu xeerku maxkamadaha kala duwan ee madaniga uu kala jajabiyo oo la eego miisaanka dacwada kolba hadii hantida ay tahay hanti 3 milyan oo Soomaaliland shilin ka kooban waxa laga furaa maxkamadda degmada haday 3 milyan ka badan tahay waxa laga furaa maxkamadda gobolka qayb ka raa xeer leeyda xeer 17 ayaa jira oo xeerka dhulka lagu maamulo hadii hantidu ay tahay dhul banaan waxa laga furaa gudida dacwadaha khilaafaadka dhulka oo xeerkaasi sameeyay oo fadhigoodu u yahay dawladda hoose haddii uu dhisme yahay oo uu guri dhisan yahay ama deer liitarka gaaray uu yahay saxeerkeena xeerka ku madaniga u dhigayo iyo nidaamkeena oo yaala maxkamadda gobolka ayadana hantida laga furaa guriya la isku haystaa in guriyahaasi waa guriya dhisan ama liitarkay gaarsiisay ama jeegadaas aran ama dabaqyo dacwadooda maxkamadda gobolka ayagana laga furaa qaybo kala duwan ayaa loo furaa laakiin daacud madaniga hadaad maqasho waa hanti madaniga oo ay cid leedahay oo cid kale u khilaaf kala leh and what ay Xuseen bal kuweba ugu caansamayn oran karnaa markeenu aynu dul istaagno bal khaasatan daacwadahan madaniga daacwadahan madaniga waxa ugu ugu culus oo imka dadkeenu ay aad uga maqlaan miidiyaha waa kuwa dhulka iyo kuwa guriyaha la isku haysto maadaama dalku markii hore ay hantida dadkan iyo bulshadana iska yareed resource-ka ugu fara badan leh wuxuu kaga jiraa guryaha iyo dhulka inkastoo imika ay hantidii madaniga uu soo bedelmay oo isu soo rogay xagga lacagta oo lacag garsoorka ay soo gashay imika lacag malaayiin dollar ah oo kala duwan oo bulshadu ay isku haysato isku dacweynayso 6 bilyan 4 bilyan 12 bilyan oo dollar ba ayaa dacwadahoodu ka furayeen maxkamadaha dalka way ka socdaan oo kuwaas ay imika aad moodaa inay caan soo noqonayaan oo ay bulshadii dhaqaalaheedii kor soo kordhayo waxa jirta oo kale oo garsoorka ka socda gudihiisa intii muddada aan ku jirnay hanti madaniga oo lacagta malaayiinka dollar ah oo ay dad ajnabiya iyo dad Soomaaliya isku haystaan
وأيو ضلكي مكبرجي وهردد سومالي من بلوجر نقشري كليا حد دوا حلوجر نقع أشنبي يسومالي مركا هنتدي كل دولة ما دام ضلكو مدر داري مكنا بدها جناح سفر بدن وقيبي كل دولة لا يسوق له كاسو ده مركا قار لسكودعو أو مركا قار إسخيامين تماطو أو مركا قار وحسوي دارين تماطو أو ده وحياه فر بدن أيك سومريا oo sidee u dhacayaan aan maskaxdaadaas keen kareenin marka ay dadku anagu loo raamnay xafiisadeeda markii ugu yimaadaan wuxuu kaaga waramayaa yaman baanu heshiiska ku galnay ama Soomaaliland baanu heshiiska ku galnay ee ganacsiga noocaas aan wada bilownay markii horeenu bilaabeenay wuxuu ahaa 200,000 dollar 300,000 dollar hadda waa 20 milyan oo dollar lacagta noocaas xilligaas ay weydaartay tan noocaas xilligaas ay xisaab ahaan ugu dhaxmartay aniga taas ayaa laga qiyaamay haddana dokumentigooda marka dib u eegto iyo procedure-ka sida sida ay waxaas u dhacayaan marka qaar bay maskaxdaada ku wareereysa marka hanti fara badan oo noocaas oo madaniya ay dacwadoodu imka ay qaarna soo jeheysayeen qaarna furan yihiin oo ay socdaan qaarna la dhameeyay oo kasoo ku dhameeyay in ka Xuseen ahaan in hantida faraha badan leh hadda tilmaantay inay soo galeen محكمة دهين السومالي لان ولبن هير كيسة كلا دوين ان دعدوين كي كوغو لا يابكا بادنا الله كولان تو والمحين نكا حوسة كرنا يقل لفتونا ليا والله هو يفر بدين هين أرت ده أنو ساد كور قبطة لو يرد ده هو وين دلك دعوة هو قول له سعي سمران أيام كم ده هاي مركا دعوة هو قول له يابك بدن لا أدرك السواح كم ده waxa jirtay dacwadni yamaniya ayaa in Soomaaliyo argiso joogu ay shuraaka ahaayeen ee dabato wax dhacday ganacsigii sidii u wadeen ayuu ilaahay ganacsigii raaw barakee markii ay muddo wadeen ayaa wax dhacday damac iyo xajacladi ayaa la isku qabtay heshiiskoodii yaraay lacag lagu bilaabay waxay ahayd markasto hantidu ay korodho in de heshiiska dib loogu noqdo oo xaaladihii markii hore hantida yarayd ay ku bilaabeen ama saaminkii yaraay wixii yaraay hore kala qorteen iyee wuxuu ka warramayay intaas oo wuxuu ka hortagayay khilaafaadka waxa ka hor inta la yimid lacagta hantida inta la ka hor yimaada khataraha ku xeeran waxaas ayuu daboolay laakiin hantidan ballaaran ee baaxadan intan leeg leh sida loo xisaabinayo iyo sida faa'iidada loo kala helayo iyo nin walba wuxuu isbidayaa inuu isagu kale uga tacabadan yahay maadaama nina uu leeyahay anigu anagaaba alaabta dibadda ka soo iibiya xidhiidhada dibadda keenay waxaan oo kale kana uu leeyahay anigu localkii haddii aanan dadkan ka iibin lahayn oonan bahaladan samayn lahayn oonan howlahan qaban lahayn oonan guryahan kareen lahayn oonan farsamada keeni lahayn waxaan imay socdeen soomaaliduna waxay tiraahdaa gure iyo garaace mid walba isaga isbida marka waxay dhibaatada xagga soomaalida had iyo jeer ka timaada waxaa ka mid ah in aanay waxba uga bilownayn inay wax kala qortaan ummadda ay la heshiinayaan ama wax la sameynayaan dabeeto markii aanu dacwadooda dhex galnay ayuu ninkan yamaniga wuxuu ku dacwoonayaa inay ka maqan tahay lacag 1,400,000 lacag ku dhow meelahaas uu leeyahay xisaabteedii oo cad baan haystaa nidaamkii oo dokumentkii waa kan caynkan caynkan soomaaligii markaan u dhexgalnay wuxuu yidhi waanii oo anigu markii yaman la joogay ayuu ninkani 1,000,000 lacag iga dhacay oo lacagtii aan u diray ee nooca ahayd lacagta alaabta uu soo iibiyey lacagtan uu ku soo iibiyey isma laha aniguna markaa tii halkan taallay baan ku argoosanaya waxaad moodaa wixii markaa waxay ka baxday dee wada shaqayntii iyo is-aaminkii iyo wixii dee niyad samida ay markii hore ku wada shaqaysanayeen nin walba wuxuu leeyahay mar hadduu dalkiisa isaguna igu waxyeelay anakayga ayaan ku waxyeelaynaya marka waxaa dumaya waxaan ku shaqaalaha idin shaqeeya waa intee leeg 70 nin bay ku dhow yihiin habliyeenababa ganacsiga wixii ka shaqeynay hanti badanna ilaahay uu soo geliyay muddadii ay wada shaqaysanayeen waxay sheegeen inay guryo ka iibsadeen magaalada Hargeysa berbera ay hanti ku leeyihiin qaar guriye ka iibsadeen yaman ay qaar kale ka iibsadeen waxaa soo dhani waxay noqonaysaa labada nin murankooda inay u dunto sababtuna waxa weeye dee heshiisyadii u dhaxeeyay oo aanay horumarin muddada way iska jeedeen lacagtuun bay kala guranayeen bahladuun bay faa'iidaduun bay labada dhacba guranayeen heshiiskana waxa ugu dambeysay sanadkii koowaad ee ay bilowga ahaayeen ay 200,000 dollar lacagtooda marisid
marka khataraha ku soo maraya wax kamid ah inaad weydo waxa la waxaad ku kala saarto inaad labada dhacba isugu mar hadaan heshiis qoran iyo mar heshiis qoran oo hantida in kale ka jawaabi kara sida loo xisaabinayo iyo sida transaction ku dhinacyadu sidoo u kala dhaxmaraya ka jawaabaya xilliyada la isu diray waxana oo dhan xisaabaadka marka la galo cid kasto oo xisaabaad garanaysa inuu dirnay wajah horarta markaanu sagaal bilood ku dhex jirnay aakhirkii waxay noqotay in la isu dhaardhaariyo maadaama labadii qof ay islaam yihiin wax la isu soo dhaweeyo la isu soo jijiido si masaalixaawn lagu kala saaro ha si suluxaawn lagu kala saaro oo iyadoo aan labada dhinac midna ku qanacsanayn ee qasab uu ku noqoto go'aanka dhexdhexaadinta ee aanu gaadhnayn inay dee ku kala tagaan marka waa dhibaatooyinkii khataraha ugu faraha badan ee kiisaska ku soo maraya ka mid ah gariiqan dad badan waxay isweydiiyeen dacwadaha madaniga maxaa ku badiyay maxkamadaha welibana kiisaska ka garnaqooda dacwadaha madaniga had iyo jeer waxaa dee hantida keliya horta ay dadkeennanay khilaafka waxaa keenaya marka hore aanay wax qoraniba jirin adduunyada si kastoo sitraha wax u kala saar dacwada hadday timaado wax qoran baa jira hadday shuraaka timaado oo wax lagu shuraakoobayo iyo haddii hanti la wada yeelanayo innaga had soomaalida lafteeda ganacsigeeda iyo wax isku darsigeedu maxabun buu ka bilaabmaa maxabo iyo iskarad iyo hebel iyo hebel baanu hayno caynkan baanunay ama family dad walaalaa iyo maadeer baanu hayn waxbay isku yar darsadeen wixii yaraaun buu ilaahay u qarxinayaa bug murankunbaa imanaya waa sababaha sababaha ciidda ka badanaya cid kala saartana la waayo had iyo jeerna garsoorka waxa yimaada khatarta garsoorka ku xeerana waxa weeye dacwadaha yimaada waa dacwadaha xalka loo waayo dibadda lagu gelaya dadkii ehladoodaba gelaya way ku jahwareerayaan marka isla dawaa maxkamadda isla tagay odhanaya maxkamadiiba looyaradii baa la kala qabsanayaa dacwadii baa la furayaa si tabtii dibadda loogu dawaqay baa loogu dawaqay waayo sababtoo ah meel laga bilaabayo saas baanay lahayn muranka ugu faraha badanle waa dadkeenoo sharciga waxba aada uga aqoonin isla markaana wax isku darsiga aan hore ugu soo waayo arag u ahayn waxna aan kala qoranaynin markay wax isku darsanayaan si guud haddaanu eegno fahminta leeg bay ka haystaan marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdo wallaahi fahanka dadkeennu uu ka haystaa horta dee dadkeennu bulshadeennu maadaama aanay bulsho dee xadaarad magaalo oo ilbaxnimo oo qoto dheer aanay lahayn fahanka ay ka haystaan waxa weeye sidii garta miyiga dibadda loogu geli jiray oo kale xeerkii tiina hadda halkan dee kama shaqaynayso wax badan ayay ku kala duwan yihiin waayo dadkeennii hore dad aada muslimo aabay ahaayeen muslimo ru sheeg muslimo uga qaado ayay ahayd oo wax badan waa lasoo dhadhaweyn karay dadkan imika mararka qaar waad yaabaysaa dadkan ilaah un baa horta garan karaya haddaad garsoorka soo dhex gasho tacajab baa ku dilaya dadka ugu badan ee ishayaana waa dadkii ehelka hantida ugu badan ee dalkeenna taalla imika ama dhaxal ha isku qabsadaan ama hanti looga dhintay oo ama mid kale waxaad socdhanaysaa walaalnimadii iyo ehelnimadii ayaa kaga dhimanaysa dadka qaar baan xabaala dib isu aasayninba waxaa yaree dhex maray isku dilayaana waa waxaana iyagu shaqaysan ee ninkii shaqaystayba uu ka dhintay oo uu xabaal kaga jiro intaasoo guri iyo intaasoo fooq iyo intaasoo dhul ka tegay intaasoo magaala intaas kaws kaga siiyaan mushkulaadka haddii ay ahaan lahayd haddii imika dibadda oo kale la sidhaa ku gala aada bay cid kasta oo ehelkii ugu dawaqaysaa waxaasaa had iyo jeer garsoorku kala gurayaa dhibaatooyinka garsoorka haystae ku xeersanna waxaa ka mid ah dadkii loo garnaqayey ayaa influence dibadda ah ayuu waayo culaysyo dibadda ah maadaama dadkeeni weli dhaqankii dibadda kusii tiirsan yihiin ayuu odhanayaa ninkani waa ayo waa qolama garsoora aynoo hayaa waa qolama xididkiisu waa ayo tan kale waa ayo 200,000 oo tallaabo sharci daraa culayska meeshaa ka jira wax la qiyaasi karaya maaha haddii bal aynu bal tusaale nool oo xataa dadku ay ka faa'iidaystaan aynu soo qaadano oo dhinaca fahamka bulshadiina ka haysata dhinaca dacwadaha madaniga bal maxaynu ka xusi karnaa xuseen niyo walaal horta dee fahanka dacwadaha madaniga tusaale ahaan imika qofkii saman baa loo keenaya yeedhma samanka laftiisii baanu qofkii garanayninba macnaha samanba wuxuu yahayba
بل يجي لفتو ده بل نظامية ذا يد الله راعي وقفك ما دامه أيد كسر نقول نقطه وحني problem كود بل محين كحوس كرنا يو نهارتها مرة بضم حضرتك سبب الشدة إن فهم كيس دعوتها فرشة ذا يو بروسيجر كسر الشدة ذو إن وفهم ده ربنا كعيسته waxa jirtaa qof dacwad ku soo furtay maxkamadii dacwadii keenay maxkamadii saman bay ku soo dirtay samankii hadaa iska dheersatood ku yimaa weeyda maxkamada ku labaad baa lagu soo diray procedure ku dhirgayo muddadii labaad waad imaan weeydii tii saddexaad waad imaan weeydii sharciigu wuxuu go'aan u siiyay garsooraha in uu xukun ka soo saaro dacwadda mar haday saddexdii saman ba ku soo gaareen oo dacwadii ka soo qayb gali weeydii hadhow iyadoo xukun ku soo baxay uma baad indhaha taagtaagaysa waxa hayd maxkamada inaa tix geliso oo aatimaado oo horta waxa lagu haysto aad ogaato dadkeenuna samanka iyo waaranka ayaan kala aqoonin samanku waxa weey waayermo maxkamada ku soo dirtay maadaama ay labadii qof u dhaxayso iyadoo kala xukumeeyana maaha kala xukumeeyana maaha garsooraha dacwada haya ee ku keenay boloodka aad isku haysaan ama lacagta aad isku haysaan ka qaadanaya maaha kala xukumeeyana maaha kala xukumeeyana maaha haddaba markii dacwadu hortimaaday ee nidaamkeedii soo dhameysato waxa waajib saaran inuu dhinaci kala samano diro samanka loo soo direyna waa yeedmo maxkamadda inaad tix geliso weeyo dabatimaado oo tilaha maxaad ee lagu haystaa dabatimaad markaas ku siin lahaa arjeegi dacwada ee dhinaca kala soo qortay waad iska soo akhriyi lahayd waad soo jawaabi lahayd waxaad oranayd waxa ama waa laygu leeyahay ama layguma laha ama bar ka mid ah laygu leeyahay barkaana diwaan bixiyey markaas cadaymihiinni labada dhinac la dhageysan lahaa fadhi kale la idii qaban lahaa dee aad gar naqsan lahayd waxaad ku qanacsan tahay soo bixi lahaatay laakiin fahandarrada had iyo jeer dhacdaa waxa weeye dadkeennu markuu samanku saa soo diro maxkamaddu ay dirto wuxuu odhanayaa hebel bay soo dacweeyey dabeetay isagoo haddu doono hebelkii soo dacweeyey ama ay walaalkahayeen ama ilmadarkahayeen ama uu hantida ay ka dhexaysay ee uu la jeclooyi kara ama waxtar kale isagu ay beri hore uu qabtay iyo wuxuu ka tirsanaya odhanaya ama inanka xayr baaniga soo dacweyn kara isagoo inanka yaraa isla ku xumee ayuu amarkii maxkamadda haddu doono ilaabaya ayuu luminaya ee warqadani maxkamada inay ka socoto una inanka yari soo qorin ma fahmin qofkan aad ishaysaan warqadan ma soo qorintay mana soo qori karo garsoor baa warqada soo qoray garsoor baa iyo garsoorkii adiga warqadan idiga dhaxaysaa inankii wali ismiida gaadhay ciddii aad ishaysayn wali ismiida gaadhay markuu samanku ku yimaado adigiyo maxkamaddu qoraalkan idii dhexeeya inaad tix gelisa ahayd fahandarrada waxay keenaysaa inaad qofkii ku mashquusho dacwadu idiga dhexaysa marka dhibaatooyinka noocaas way iska jiraan inkastoo aad moodo bulshada nimanka inay soo yar baraarugayso ay la soo qabsanayso oo wixii kale soo yar kale fahmayso haddana waa caqabad iska jirta weli taagan imaka dhinaca dacwadaha madaniga oo kuwa ugu muddada dheer leh qaar baa 15 sano qaar baa 10 sano tusaale ahaan qaar baa dhowr 20 sanoba maraya bal iyaga laftooda maxaa dhibaato ku iman karaa bal bulshada lafteeda maadaama aynu horena u tilmaannay in iyaga laftooda culaysi ay ku yihiin ama ay culays saaraan waaxda garsoorka ee hawshan maamulaysa iyo waa si fiican horta bulshadeennu dal dee waxaanu nahay dumay oo burburay oo qaxay oo kala tigi dacwad madaniya la furayaa ama hantiday doonta ha ahaato waxaan dacwadda jiida ee dacwadda waqtiga dheer geliya waa cadeymaha iyo maragyada waxa dadkii maragyada ahaa ee dadkan kala saari lahaa ayaa hadduu doono Sweden iska jooga oo u qaxayba ama qaar Mareykan bay joogaan qaar Sweden bay joogaan qaar Ethiopia joogaan qaar Hargeysa joogaan intan Hargeysa joogta waa markaba waa la isugu yeeri karaa ama gobollada dalka joogta oo dee way dadkii way kala saari karaan war hantida yaal lahaa yaal jaar lahaa hantida sidee lagu yeeshay ciddan wixii laakiin mushkiladu waxay ka dhacday marka uu qofkii ama dadkii maragyada ahaa ay dibadda joogaan xeerkeennuna wuxuu siinayaa qofka maragya dalka dibadda jooga 120 cisho waqtigii uu dheeraanaya dhinacaas aad ka gudbaysaayo muddo dheer kugu qaadanaya inaad maragyadoodii lasoo ururiyo dhinacii dacwadda soo furtay wuxuu cadayn lahaa dhinacii kale isna intaa in leg ayuu qaadanaya haddaba dacwaddaa keliyaso muddada intaa lagma qaadanayso garsoorahaasi waxaad kalood xisaabta ku dartaa dacwaddaasuu keliya ma hayo intaasoo dacwadood oo la mida ayuu hayaa keligaa lagu shaqayn maayo dacwadda keligaa lagu shaqayn maayo taasi waxay keenaysaa in waqtigu dheeraado
waxa kala waqti dheereynaya isna keenaya darajooyin kala sareeya ilaa 4 darajo raafaanadi waxa laga yaabaa iyadoo sanad ka socotay ama sanad iyo bad dadkan naftu iska baxsanayd oo maxkamadda gobolka oo cadeeyay labada dhinac oo dhinac kasta dhowr iyo 10 marag loo dhageystay dal iyo dibad la saakeen oo dhinac kasta markaa dhowr iyo 10 dhageysato 20 marag oo dhinac kasta aad dhageysatay ayuu xukun soo saaray garsoori dhinac kamida ku qancay waaye maxkamadii raacfaan ku tagay maxkamadii raacfaan ka iyaduna waqti kale qaadan soo dheer maxkamadii sare maxkamadii sare iyaduna waqti qaadansa iyadoo tii sare iyadana xukun ka soo baxay buu oranayaa dib u eegis baan qaadanay dibeegistiibu ayaa haddana tii hore ee maxkamadda sare ee 3 garsooro galay dibeegistiiba ama 5 ama 7 garsooro kale loogu qoray iyaduna waqti dheer bay qaadanaysa markii waqtiga dheer qaadato waxa dhacay soo kale fulinti ayaa iyaduna ay ahayd inay maxkamadda gobolka ka bilaabato iyaduna halkaasay waqti iyaduna ku soo qaadanaysa waa dhibaatooyinka kale ee maka waliba soo yaraanaya ee jiray xagga madaniga ka jiray waxay fulin la'aanta sorkiyo waxa soo xukunay ka soo dhamaaday laamihii isoo garsoorku markuu ku soo saaro ma fuliyadii laamaha amniga loo gudbinayaa ciday khusayso bilayski hadii meesha laga qaadayo oo ay naxanti kale laga duminayo ama qofka loo banaynayo loo madax banaaneynayo in fuliyaan baahad berigii hore waxa dhici jirtay ee dalku iska soo yabyabka ahaa mar alla marka la fulinayo dacwada intaas sanado soo qaadatay ayaa haddana khasaare kale lagal jiray jingada meesha ama guriga kale dadka laga xukumay markii meeshii laga raray dad ku dhiman jireen fulintaasi waxay keentay in marka in dad kale ku dhintaan oo ay ku dagaalamaan oo biliiskii iyo dadkii meesha laga raray mashaakil kale dhaco marka maalin badde sidii loola soo qabsanayay xal ku yimaayay imika waxaad moodaa in fulinta lafteed soo dhawaanaysa oo kiiskii laftiisii madaniga ahaa ee hantida la isku haystay ciqaab isku bedelay ayaa ciqaab isku bedelay oo wixii la doonayo wax ka badan ba meesha ka imanayo dad ba ku dhimanaya bal haddii aynu xusno kiisaskii kugu la yaabka badnaa ee muddadii ay socdeen ood arki karto khibraddaada aqooneed ee garyaqaannimo bal maxaynu ka xusi karnaa iyaga laftooda yow anigu waxaa jirta way fara badan yihiin de waxa soo koobi karana maaha laakiin midiya labaadan soo qaato anigoo dacwadaha igu la yaabka badanlee qaarna beryo dhaweyta dhamaadeen qaarna ilaa hadda ku jiraan waxaa ka mid a dacwado dee 10 sannadood madaniga oo socda ayaa jira oo hanti la ysku hayo oo intaasoo maxkamadood weliba ay xukumeen qaar ka mid a aniga looyradii iga horreeyeen kala wareegay dee allaa unaxariista dhintay oo aan halkaa ka sii waday oo iminka anigu aan 5 sanno ama 6 sanno ugu yaraan gacanta ku haya raggii iga horreeyeen 4 sanno ama 5 sanno ay gacanta ku soo hayeen oo dhowr 10 sanno maraya haddana intaasoo darajo loo soo wada xukumay oo aan la hadda fulin oo aan dhinacii waxaan oo xukuna haystay aan lagu wareejin qaar kale waxaa jira muddo dheer oo noocaas oo kale ayaguna soo socday oo markii caqabadaha noocaas yimaadeen la miisaamay ee la eegay haddana iyadoo waxaasoo xukunaadaysa haddana khatarta dhinaca dhacaysa haddii lagu dhaqaajiyo la isiraha fuliya marka dambe lagu dhameeyey dhexdhexaadin iyo sulx maadaama dhinacina uu aqoonsan yahay in wixii loo xukumay waxyaaba badan ba jira imaka dadka qaar baaba ku qanacsan ba ahayn in arrintii dib loogu celiyo arrintii geedka hoostiisa xeerka maadaama taasi aanay cadaawad fara badan aanay u lahayn labada dhinac oo arrintu sulx lagu dhameynayo labadii qofna la eegayo mid kastaba ku qanacsanaanta iyo waxa la ysku haya lafteeda iyadoon lagu kala tegin oon gar cadaawo loo qaadayn sida maxkamadaha bal iyaga laftooda meen dhowran karayn maxkamadaha qaar marka ay arrintii ka xaal waayaan inay dhinacii geedka ama dhinacii xeerka ay dib ugu noqdaan niyow horta nin aan waxaan waxba ka garanayn ama cid aan waxaan qiyaasi karayn ayaa iska odhan soo odayaashaa lagu celiy anagu markaan garsoorka soo galnay dhowr iyo 10 sannad ee ka hor markaan garsoorka soo galnay dacwaduhu sidan ma ahayn way ka yaraayeen laba sababoodba kiisaska ama dacwadaha dadka reer Soomaaliland oo dibadda inta badan lagu dhameyn jiray
odayaashu iyo dadka ehelada ay dibadda ku dhameen jireen taasi garsoorka culays badan bay ka haysay mid labaad markii dacwadu soo gasho garsoorka uu garsoorku qiimeeyo arko garsooraha gacanta ku haysta ku haya uu arko in eheladu ay dhameyn karayso dhinac walba wuxuu fari jiray in eheladooda uu yeedhaa odayaasha iyo dadka mas-uuliyiinta wuu yeeri jiray magacyada laga qori jiray qaraar baa la soo saari jiray waa loo dhiibi jiray guddi baa loo saari jiray dibadda barku galaa loodhan jiray way soo dhameyn jireen iyagoo soo dhameeyey bay maxkamadda ku soo celin jireen maxkamaduna xukun bay soo saari jirto saasaa xukunkaa lagu fulin jiray maadaama go-aanka odayaashu fulin lahayn suu fulin u yeesho go-aanka koodaasa maxkamaddu raaci jirtay waa la fulin jiray labadiibay imika meesha ka baxeen waxaa yaraaday in ay dadkii odayaashii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo dhirta kusoo dhameyn jiray faamiliyadii ay farax ka soo taagteen oo dadkii odhan sababtuna waa dadkii la kala saari jiray ee dadkan ku kalsoonaan jiray ee wax kala saari jiray oo aan cidiba afkiranayn wanaga taranaya garsoorka ku celiya mid labaad ayaa iyaduna soo kordhay garsoorkay soo gelaysaa dacwadii odayaashii dhinacyad baan u dhiibaynaa soo dhameeyaan kuna annagu looyar ahaan dibaddaan wax badan ku dhameyn jirnay way adag tahay imika inaad dibaddii wax ku dhamaysa ilaa iyo dadkii garcadaawo lagu kala jaro waxba haddama dhammaanayaan dadka gebgiisii waxaad soodhanaysaa dee dadka caayi mayno laakiin xaalad adag baa imika lagu jiraa odayaashii intay soo celiyaan bay ka odhanayaan maxkamadda aanu kusoo celinay annagoo arrintii maxkamadda waxaa kala tidhaahdo odayaashii loo dhiibi jiray soo dhameyn jiray intay arrinka soo dhameeyaan war wax kale iska daayo arrin yaroo qoys oo nin iyo gabadhii haddaad u dhiibto ayay ku odhanayaan maxkamadda aan kusoo celin iska daa hanti kale oo dhinacyadu lacag soo isticmaalayaan odayaashii iyo dadkii ehelukaramka ahaa ayuu intu ku yimaado ayuu ka odhanayaan xukunkoodaana kuma kalsoonin oo lacag baa la siiyay isku odhanaya war hadhow garsoorkaba lacag baa la siiyaad iska odhan doontaa maad iska dayin may anuu garsoorka waxay ku haya culays fara badan baa maalinba maalinta ka dambeeya garsoorka kusoo kordhay marka nin aan waxba ka ogeyn oo aan bulshadeennii imika aan aqoonsan waxba ka garanayn ayuunbaa odhan karaa dibaddii waxa lagu celiyey iyo odayaashaa loo geeyey odayaasha laftooduna way ogyihin in dadka imika xumaadeen oo ay xaaladoodu adagtay oon dibadda waxba lagu dhaamayn karin waa tahay daawadayaal intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka miisaan oo maarta marti igu ahaa xuseen shabeel oo ah garyaqaanada ugu caansan somalilan barnaamijkeenana waxaanu ku faaqidnay islamarkaasna aynu ku falanqaynay dacwadaha madaniga ah ee maxkamadaha kala duwan ee somalilan soo mara intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono oo anigoo xamse xaydu idinla socodsiin iyo dhinaca kamaradana waxay kala qayb qaatay injineer cabdiraxmaan gaaciro waxaad ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.